farmaajo afartii sano oo sharciga uu lahaa iyo sanadkan shantaan sano, horta soomaalida wuxuu u noqday macalin siyaasadeed kulligeen jaamacadan ka wada baxnay. Farmaajo wuxuu na baray dowladnimada, oo ah macnaha dowladnimo waxay tahay waa runtii. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Mr. Waare. Soomaaliya shantii sare ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu joogay wuxuu baray dowladnimo, kala dambeyn nidaam iyo ixtiraam siyaasadeed ayuu dalka u keenay. Aad buu u mahadsan yahay, waa runtii. Ilaahay baa ka hadashiinaya Mr. Waare oo runta ka keenaya. Waad ogtiin habeen iyo maalin buu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed lugaha ku dhegaya. Waana sababta uu shaqadiisi ku waayey. Aad iyo aad Waare halkaas kaga tegayaa. Waxaan rabaa laba arrimood oo degdeg ah inaan idinka dabageeyo, insha allah hadduu ilaah yiraahdo. Reer nabadii nolol soo dhawaada gacmaha ilaahay idinma gooyo. Aad baan idinku faanaa. Naga guulaysan maayaan dalay iyo mooryaan damacsan inaan qabyaalad iyo qurun iyo isbaarad dib ugu noqon. Soomaalinimada guulaysanayso, reer nabadii nolol sheergareeya gaarsiiya beej walba iyo meel walba ku tuura idinkoo maasan. Aad iyo aad Soomaaliya waa guulaysanaysaa insha allah hadduu ilaah yiraahdo. Haddaay waxaan idiin sheegay shirka in lagu kala kici doono haddii Rooble iyo tuugada uu wato ay ku dhegaan qodobka ah amniga qaranka. War degdeg ah oo reer nabad iyo nolol iyo Soomaali weynba ka farxinayaan idiin wadaa. Ninka Rooble ahaa xalana looga yeeray runtaa loo sheegay beesha caalamka ee isagu aaminsanaa ee ka dhaadhacsaneed inay beesha caalamka ee xalana joogto inay dalkan u taliyaan ee daraata uu dhahaya way i taageereen, waa lay garab istaagay, uu ku hayay sawirada uu la geliyay ee twitteradooda uu screenshotka ka soo qaaday yaa saaka u yeeray runtaana loo sheegay. Waxaa lagu yiraahdeer macaane 14 bilood doorashada Soomaaliyada gacanta ku hayaa lagu yiri, intan ka badanna kaa dhagaysan mayno. Calaacal buu bilaabay uuhin, waa lay dilayaa, farmaajo nin loo geli kara maaha, farmaajo waa nin aamusan, farmaajo waxa weeye maal la weyto waa korontadii biyuhu iga goostay, weerar buu igu soo qaaday. War waxaas waxba kama jiraan baa la yidhi. Waxaas aad sheegaysid qiyaaligaas xaafadaha uga sheekee baa lagu yidhi. Soomaaliya waxaan ka doonayna waa doorasho. Xafiiska markaad dhahaysid waa laysoo weeraray, xafiiskaaga dhex fadhiday baa lagu yidhi, waana kuu nimid. Riyaalatigu sidaa ma ahaa lagu yiri. Riyaalatigu waxa weeye shirkan Muqdisho adiga aad codsatay in cadaadiska ku saarnay maamul goboleedyada inay si degdegay ku yimaadaan, waana natiijo ka soo baxdaa baa lagu yiri. Weliba natiijadu waa inay noqotaa muddo 6 cisho ah in loo jaangooyaa. Aad iyo aad nimankii maamul goboleedyada ahaa ayagana sidoo kale waa la hadlay. Waxaa lagu yiri amni iyo amniga guud ee qaranka ee dastuurka ku qoran ma aha midda meeshan laysugu yimid. Midda meeshan laysugu yimid waxa weeye cabashooyinkii doorashooyinka ka soo noqday inaad xalisaan. Haddaad idinku garanayna annagaa idiin sheegaynaa lagu yiri, ilaa waa rag laga adag yahay, waa nin rag gaaladan ayaga is-hoosgeeyey weeye, waa rag gaaladan ayaga aaminay weeye. Gaaladu markuu inay ku jeesjeesto oo ay magaranaysaa ee ku amar taagleyso, anigu waa soo dhaweynaya, Soomaalina way soo dhaweynaysaa. Ilaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo Soomaali maxamed warkooda waa maqli waan, war Soomaaliyeey idinku u noqda. Gaalada iska dhex saara waa diiday Rooble gaalada ward, laakiin gaaladii runta usoo sheegeen dhegeysta. Waxaa lagu yiri director baa idin siinaynaa road map. Waxaa lagu yiri Rooble 7 xubnood ee uu maalin dhaweyta fiijiyey guddiga khilaafaadka ahaa ha laga socdo sidooda siduu u fiiji ha ahaadaan. Rooble guddiga doorashooyinka Mr. Cirro waxaa la yiri maamul goboleedyada xaq bay u leeyihiin, ma taaban kartid baa lagu yiri. Guddoomiye Cirre waa guddoomiyaha doorashooyinka qaranka Soomaaliya ee dhinaca federaalka. Heshiiska sidaas usoo bixi doona warqada dhowaa soo bixi doonta dhegeysta. Qodobkii kale ee amniga ee dalka, amniga guud ee dalka Soomaaliya, isaga waxaa lagu yiraahdeer macaani maba ka hadli kartaanba totali. Rooble oo nimankii baryayaa wuxuu yiri walaalayaalow ha ay ceebeenina, walaalayaalow ha ay ceebeenina, at least waxaad warqada kusoo qortaan oo tiraahdaan ciidamada xoogga dalka ee qeybahooda kala duwan hadday siyaasadda faraha la soo galaan tallaabo sharci baa laga qaadayaa. Tiina weli waxaa la yidhaahdeer hooshii waad ku socotay nagala. Amnigo dhanba ee qaranka Soomaaliyeed faraha lama gelinaa lagu yiri. Doorashada amnigeeda adaa mas-uulka ah,
جودي بعد ما جعوضي تليها إذا ماذا بوليسكا مستر حجار بقى دوبيكا تلياش إذا ماذا قبل هذا كجرو تلياك السعودة عامل سوام بقى كجرو وجودي معناها نظام صن وبيش عالم كانوا جودي وعجشان ويا بالوير روبل وجبح بهدلاد عيب تي وحمد يا سياسة اللي قد حفريشي وحي سو سعودين لبضن مالي ولا سعودين كلو بمارات كمال ببليك وكيرادو سوغو وزيرك أرميها الدبادة قدري كرو ورغند اللوغو ركور إمارات كسيدة الدبلوماسية دا عالميقا وانيكا ببليك انتو يمي ديري بقرر يساي وايد رالي قيلا ياي مدعين الدنيا دا مسؤول لن او هوشا خدوا اديا تاس هذا توب بقانو سوغلاي ما شركي وحاوي قضبكي روبلة يدني يا أحمد مدوبة من سرايين أها إن مدحون محا عبد الله فرماجو أودي سدستوري أفرح للاقرو بناك كمرين بناك أي كمرين وربحين باصوب بحدونت هذا يسكت ديان روبلة نغان حمادة وأفضوب كوكوسة مي تيفيك غركة وحين غريسة إن شر دبدن بهدر اللي سوي مال ووليل بلا سفي عن ورد اللي سوي شيء قدر اللوغة دول وشركن وحي كسب حي ورمرتيات كأوفا شلم هذو دوام مرة ويرابل لكن ورغدا وحال وقر دونا إن قد جي تدوض حملات وفي جي رابل سيد وفي سيد وفي جي أتا إن قدومي عرة وسن مجرة ساعة فرح اللقى لك الرابل ويه قدومي قد جا دورشوا إنه يهاي يا ورغدا لو وش قر دونا إن دورشوا دنا مدة لحدا عشاء والله برودا إن كل عدون تأذية رابل عيب بالله كل من روبل وأوي وأزبهدلي روبل باهنا نن أستجي بقاعد يسوي سومالي محمد وحنيلا ورنتو ضل كين نجدلها أنت ياري حرتي عن قالوا وأرورن كتر بيشن عم بلاور هذا روبل عوراد روبل عم بلاور أديا أرنت ورطة أنت عسو شركة كسر دمارة يا أرنتي وروبل شركة أضل بضي هيد مع لانتن يموريان نمضى إنه أمن قرك يتلياش إذا مضى حوج كلوريم تيوا سورت جلويس دقيست مرك روبل إيه صدّن جير صدّن مليون دعي إيه وزير كا وكذا جاي هذا إيه وزير نهنا وزير كا تيك توكا إيه وزارة قاشان دقة وبدلي متى يكر وزارة قاشان هذو تغلوها لقيت جبريا إيه وزير كا بنيك متك دهان حفيز ماله وزير قاشان دقة متك دهان حفيز ماله رغم معناها نظام كدولة ديت وديار صن ما والوجيا ودولة دي ما دي يعني مسؤولش كأدب ولا صعدان وحد عضي إن أي دوريان إن مجالد مقدسو البورك مقدسو إكسود ديان دياردو قات كيني كين أرنتاسي هو ده دولشتا أرنتاسي وحوي وواديد بقي يستدل كان أرنتاسي واديد جات كينيا وإيمانجري لكن ريسون با لوج بانجري دل كين الصومالي ريسو كاسي وحوي إن دولة كينيا احترام أموجون ويسي دل كصومالي إن مجرد زي هودي الصوماليات الدولة الكينية كوسو حد جذبته. إن مجرد زي الدولة الكينية ومضى الصوماليات يضل كذا قصة فريو يسيبه دلاد ولا دقنته. ماش دت كينيا كيكسر الدولة نيروبي أي مقدسه عاصمة تاسو قصو دجان. صومالي دت كذا كدولة مقدسه تاسو ما تجان نيروبي. وحين مران مجرد اللي يراد وجر أو نورث إيست كينيا. ماش هسا لغو بارا لغو به دلاد كدي بديارات كلا سارة كدي بين نيروبي أذان عدي بركة وقرات. وعاوي سيد ليلة ترن وحسمت دافسن قاعد كيدل كين كين جرين وحين وجب بدلن جرين مال العكاش قاعد جرين دولو دمركا إن أيضو إن اللي بده لدودو درسوا احترام ترى هذين يسوا درت بقاعد كان وبانجريز أنت أنا جات كله بانجرين ضد كاش قي سجري وبيزنس كاسي يلا ما كا أحر راي هدي بدي بلو سر عليو أوكي سومالي حرير كود أنتو دبو هجاجو كان عصير نوع عاس ودبو صن غنيو dadkii markii hore leysin ka haystay ee cashuur bixiyasha ee xaq u lahaa baa qaadanay aqliyada ay ku fikireen wasiirka TikTok iyo Cabdullaahi Nuur iyo Roble ay damacsan yihiin in leenka qaadka keya ayaga xirtaan marnaba dhici meesho sababtaasna hadda waxay keentay in Saadiq John oo ay garayaan aad iyo aad ula socdaan waad maqasheen baan u maleynaya labadan maalin ila leeyahay macnaha madaxtooyada lagu dhaxarkay madaxweynuhu la kulmay لطليا أمني قرقة سوماليات مدن فادي ياسين بلوك كلمي واد مقشين بانو ملايني آدي حكتانا وحقو بان إذن دح قيريا سادق جون طليا عيدن بوها وليب طليا ها قبل كبرادر نع بوليس كيستوها نن وحوها دليارة وهو الكرة
al-shabaabtii macnaha muqdisho dhibaatada ku haysay ragii la soo dagaalamay buu ka mid ahaa nin shaqadiisa yaqaanu ahaa nin shaqadiisa garanayo sida loo qabsado iyo qaabka looga soo magaraysaa looga soo baxo waajibaadka dastuuriga magaraysaa loo xilsaar marka waxaa dhacday Saadiq John waqtiyadii baarlamaanka Soomaaliya uu doorashadan iyo Axmed Madoobe iyo isjijiidkooda uu dheeraaday ee baarlamaanka Soomaaliyeed yiraahdeen waa in doorasho qof iyo cod la sameeyo muddo 2 sano lagu gaarsiiyo Saadiq John Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag siyaasiyiina oo qabyaaladaysan yaa u tagay ku ooyay jilbaha qabsaday ballanqaadyay u sameeyeen oo ma garanaysaa marka ayada siyaasadda Soomaaliya waa un ballanqaad inta badan ballanqaadkana ragga waxay filaan inuu fulo oo ballanqaadka qofka ninka ragga u sameeyay inuu fulo inta badan u aaminsan yahay ballanqaadka marka Saadiq John loo sameeyay wuxuu ahaa dhaqaale aad u tiro badan qabyaalad iyo qabiilna macnaha hoosta kaga qornaa ninkii Saadiq John ahaa waqtiga ayada koofiyad buu soo xirtay dee wuxuu ku hadlay bal wax yar la dhageysto ama soo diro baarlamaanka Soomaaliya maantay waxaan hakimay kulankii ay lahaayeen waxaan u hakimay waxaa loo baahan yahay wax boob ah oo la boobay inaysan dhicin isfaham siyaasadeed la gaaro baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay 4 sano ayaad joogteen 4 sano waan ka dhammaatay waa la idin soo doortay doorasho dib ugu laabtay dagaaladiinnii aad iyo aad arrintaasa marka waxay kaliftay Saadiq John markuu sidaa u hadlay asoo taliye ciidan ah ciidamada booliska ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan in uu xilkiisi waayay darajadiina laga xayuubiyay aad iyo aad waxaa dhacay marka Saadiq John in uu fowdo iyo ka qayb qaatay iyo qarandumis hore noocaas uu ka qayb qaatay kadibna dee meesha arrintaasi ay ku soo dhammaatay qof walba Soomaali ah waa la socday waana ka dharagsan yahay arrina dib ugu noqonaya maaha muddo yar kadib markii arrintaasi soo dhammaatay ballanqaadkii Xasan iyo nimanka ku heebta ahaa Saadiq John waqtiga ayada ballanqaadkii ay sameeyeen ee Saadiq John loo sameeyay waa fulin waayeen sida aad ogtihiinna Soomaaliya inta badan ragga siyaasiyiinta ama xubnaha sarsare intooda badan ayagoo dowladda u shaqeeyo anigu runtaa ka hadlaa wax ma garan aqaan yay waxa weeye kontraktiya iyo waxay haystaan dhilal ay macnaha ay ku shaqeystaan Saadiq John wuxuu ka mid ahaa raggii magaalada Muqdisho jaadka Kenya kontraktiyada u haysto ka mid ah waxa weeye kama qarnay aniga arrintan mar dhawaan ka hadlaya ee wasiirka TikTok-ga iyo Cabdullaahi Nuur iyo Rooble arrintoodana waxa banaanka u soo saaray hadda waa Saadiq John Saadiq John marka inta uu magaraysay falaagada noqonin oo ballanqaadka ragga ay siinin waa macnaha bangareen tijaabka Kenya lagu sameeyay oo marka asaga raggii macnaha jaadka la soo degi jiray kontraktiyada Kenya keysta uu ka mid ahaa waa yara diidana oo macnaha systemkaas iyo policy-gaas ee dowladda Soomaaliya qaadatay waqtiga ayada raggii ka yara caga diidayay buu ka mid ahaa laakiin waa askari Soomaaliyeed wixii dowladda siyaasadeeda guud ama dhaqaale ama financial waa wax u yaala xukuumadda iyo madaxweynaha iyo sistamka dalka lagu liir gareynay waxyaabihii waqtigaa bixiyeena ka mid bahayd ballanqaadkii marka nimankii damul jadiid u sameeyeen Saadiq John baan kusoo noqonayna waa fulin waayeen Saadiq John marka ballanqaadyadii ay u fulin waayeen dhinacii jaadka uu Muqdisho ka heli jirayna xaaladeeda uu ogaa in mar hore tan la baangareeyay system siyaasadda kore ee federaalka la xarirto magaalada Muqdishona markuu raggii ballanqaadka u sameeyey uu u yimid waxay yiraahdeen annagiiba hoteeladii waxaan isaga bixina garala Saadiq John reality-gu dareemay wuxuu arkay macnaha Xasan Guur Guurte iyo saqiirka siyaasadeed ninkii la ororayay la dhihi jiray magaciisa muxuu ahaa Cabdiraxmaan Odowaay raggii soo saaray ka mid ahaayeen fiqi iyo magaraysay fiqi kuma jir markaas iyo ninkii la ororayay Mahasalaad raggii wuxuu arkay un Facebook naftirkooda macnaha ka shaxaatamayo hoteelada fadhiyo Saadiq John marka cirkii yuu arkay inuu kusoo dubi doono ina runta ogtiin weeyaan magaraysay marka sidii buu Saadiq John magaalada uga baxay wuxuu aaday magaraysay meesha la yiraahdo Galmudug ninkii qorqoor ahaa buu u tagay wuxuu yiraahdeen macnaha waa la lugoyay ma ahayn inaan waqtigayga sugayahay ninkan 4 sano la shaqeynayay ee saaxiibaha ahayn maxaa Cabdullaahi Farmaajo nin qowlka yaqaanu ahaa nin balanta uu qaadana oofiyu ahaa
نیکیرو وای ود درم بیاری مل آن هد د آنگی فرماده سگ سود وانن کرد ماه فرماده را معناها و لایل تی سیمر که کب حین دی سیتوسه اسگا حل کیک قاده بیاری نیکی قرقر احمق قرقرها یا کویری مرکه آرن تا دوان جلیا بر سیرو دگر هوسان و جلیا کوی کو سیلگو آمینو وارد معناها بل مل کسب بلادا و تی صادق جون و اید مادی جل مدو لا دجال بيا الشباب وهو جامني أكتهين آديات أحمق غور بو كل شقي إنه لنا بضيع قبل هذا قل مدوك ملك كم ده أحمق غور وآمني ورسوله واستماع الله صادق جون وانين لويالت إنه لويالت تكون نقد كون أكسون وي آديات مركز صادق جون ونعى قل مدوك أحمد غور الله صعده وراجعنا يمد دير إن مدح وينه دبلو عليه بل إن معناها بل وضع هذا الإيو السودوان السودوان شكله أمنيات كلا اعتماده هذه يعني يا وحصوب بحد مرك أرنتن حقتها وواجي ماشان لقى سعر يي فلقد اللي قد نجي بلنقادية دي لوس سمين اللوجا بحي رجي بلنقادية ده سمين ركمت أهنا ماله وأسرع تنبوي كوجرين سيدا جات كله إيو كنترتين نوع عاس كله تي هم قريين يو and master سدنجر سدن بليون دعي يعني كان كله وزير كتيك توكا هذا وزارة قاشان نج وجي روبل متى كرلك وأكون مجاعين ولقيين تجي معي يا وحو and نكلا يرى هذا صادق جون كور هلاي إنا قرشين يان and عبد الله نور يو وزير كاس يركلة يو على عدالة روبل وشير كله إنا سمير ربان شركة اللي يراها دو سوم كينيا و معناها كونتراكتيغا ميروغا سوماليا يكيا قادون دونتو و هورونو عاسي إني رجيستر غريستان ديار سانا يهادا دولو ده إمان دونو يو مقررس هاي حالدن هادا كعسن إني كفا إيدي استانو دولو ده كي يلوهوز غران دونو يانبو صادق جون كور هيلا عرنتا صادق جوننا وانديشاقو ديل كناسا هوري وقجر جري وقت يهوري رجي كسارين عبد الله النور كم بكم بدها وواجهه جامين يي موريانتي صور تمجال مدشوا يا صادق جون كان مركو شركة الجري رجي كوال يي بوسسكي سي يا شرفتي سي لجنتي سا مركا عيني شرفتان دوني صادق جون مركا رنتي يكور هلاي وانا حقر صوم بهيد سوق صو هلا بس سجد يا عسكري أيوها سردو كر وكم بدهانجل أرنت يا ذا هيد بنع حفيز كرز وزارة الرجل الله صعده صاحب كلاها أنا هوشود بنع كينيا ينما كي جالياش هاي ميرو وصادق جون لشق يسري يا أرنت معناها أسوق بيه أرنت مركو حين نقطي إن وقرقر لو ذاقو قرقرنا وقعصد إن مدحوينها اللوجيو أرنت لو ذاقو رالجلن ومدحوينها قرق الصوماليات سيو سين معناها حالدنا اللوجو هرتقو أسجنا معناها أنت أهان iy dhaqaale ahaan aan damage loo gaarsiin ragaana oo macnaha een hadii awood loo siiyo ama fursad loo siiyo inuu iska dhiciyo inuu soo afjari karo soo jir 100 million dhacay iyo ninka la yiraado master tiktok iyo roble inuu la challenge gare karo aad iyo aad waa wax asaga ka yimid weyn marka sidii buu qorqor arintan ula wadaagay qorqorna madaxweynaha ayuu arintan ku soo qaaday marka arintan marka kulankan sidaas u kiimi madaxweynaha markuu la kulmay waa garka iyo jilku qabsaday oday waa raali galiyay arintan uu la wadaagay wuxuu dhahay nimakaasi xugtan ninka soo gudbinaya inaa asagu wiiy aad iyo aad oo yiri macnaa qaladkaasna hadda koor aniga waa ugu dhacay ragii laqdabada ii sameeyay ba xataa macnaha businesskan aniga ku jirjiray ee aan ka macaashay waqti hore damacsan inay magaraysay ayagii la wareegan marka madaxweynuhu wuxuu yiri arintan dhicmeeyso jaad hadii la fasaxana oo jaadka keya oo Soomaaliya soo galo oo dhacdo si official loo fasaxo dadkii xaqleyaasha ahaa ee waqtigii horeeyto leesimada u haystay dad aan ahayn oo cusub laga yaabo madaxweynaha macnaha yiri balanqaadna ma aha aad iyo aad marka uu ogyahay ninka la yiraahdo Saadiq John in madaxweyne maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadalkiisa uu yahay hadal qowl ah oo balanta haduu qaado siday taa uu oofin marka Saadiq John kulanka uu la kulmay madaxweynaha iyo Fahd Yasiin حبتن روبلة يو عبد الله نور مستر سدنجر سدن مليون دعي يو كور هلاي أرنتا سونو مدحونا اللو ذاقي أرنتا أنا إنه هو كحيا ومن ملايين آي سدنجر سدن مليون دعي إنه هو استيكر صادق جون صادق جون هدي معناها هو شيسا بريقة نحاتك تو آذيات ودرجوين كيس وحلقيا با أنا مهوبو
لكن إل دبلو جسر عليو يا دعك رت صورة جسجد عيادية مركز صادق جون كلام كم بدحونا هلا كل ماي أرنت هسي قصي سا صادق جون بريفليج كي يا شرفتي كرامة دولها وقت جاس أسجع صرفتي رجي ومركز أصرفتي ورجع مانتا بيسنس كو أسيو كدير جري إسكود دي إنا مانتا دعان صدق جير صدق ميل دعان كلاس عن هذا معاني إنا بورك الدوري سيد إنا قات كسود جسد قات ككيني هدي بقات ككيني لفصحيو حق ليال بجور صادق جون ليل كان مدة ثمان سنين وما لين يعني كوسو جري. مرق هذا درد كوسو دعي وزير يبيبكو قادر يوا واتكاريشة. هرنتو صادق جون وانت شركينا وحوي وحي ودوري روبل وصور دمات. هن بدي نقول وقولي سنة نعم. نلقى قولي سنة ماي إن شاء الله هدو إلى حكتنا سيدم بان ساعة ساعد أسوق بيرنا إن شاء الله هدو إلى شركة رأي عدلاً كرسي بيت والبا يمول بكتورة إذا كم حسن وعند السلام هيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.